munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay kana qabsoontay hoteelka isha caynaba ayaa maamulka dugsiga barashada luqadaha iyo cilmiga computerka ee Tanaad International College waxay munaasabad qalin jabin ugu qabteen arday ka baxday dugsigaasi munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saraarka degmada caynaba mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar maamulka sare ee dugsiga Tanaad iyo waalidiinta ardaydooda maanta loo qabanayay xafladani ballaran ugu horeynba waxaa halkaas ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga Tanaad International College Cabdicasiis Ibraahim Ciise waxaana faahfaahin ka bixiyay ardayda maanta qalin jabinaysa iyo marxaladihii kala duwanaa oo soo maray dugsigani waxaynu aasaasnay institute-ka maanta aynu joogno 2022-kii waa sanadkii saddexaad oo xiriir ah oo ay qalin jabiyaan arday maantana ardayda qalin jabinaysa waa arday 24 arday ah waxay ka qalin jabinayaan 72 arday ah oo qaadanaya diploma English iyo 15 arday oo qaadanaya computer certificate marka insha Allah ta'ala sanad walba oo xiriira sidana oo kale inaan ka isku nimaadnaa oo ardaydu u qalin jabisaa maanta insha Allah ta'ala waxa farxad noo ah waa maalintii koowaad ama waa xafladii saddexaad ee ardayda ay qalin jabinayso ay ku booroogaroobayso 200 arday waa horumar weyn oo soo kordhay gobolka iyo degmada ee waalidiina waa dadaasha iyo labadkiinu ay madcaamado iyo iskuullo iyo waxbarasho iyo aqoon kale ay dhigtaan baa waxaad ugu dartay inaad aqoontooda sii kaataan oo luuqado iyo IT iyo wixii kale ay baran karaan ba ay bartaan waalidiintana waxaan kula dardaarmayaa inaanay bartaa ubadka kaga hadhin oo ay sii tabaabusheeyaan midna waa hambalyo awalan waxaan u hambalyeynayaa ardayda maanta qalin jabisay ama qalin bedelatay hadday tahay qaybta marka ICT-ga iyo qaybta language-ka ama luqadaha waxaan leeyahay hambalyo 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 waxaan kale u hambalyeynayaa waalidiinta qiimaha badan ee ardayda la soo shaqeyntaa soo garab taagna ee la'aantooda halkaan ay soo gaarin iyagana aad baan ugu hambalyeynayaa First of Allah, I would like to thank my teacher Abdul Hafid and my parents who have supported me for a long time. I also to thank the management team and teachers of the institute. I'm happy today that I can speak English. I thank the administration and teachers of the institute again. waxaan u sii salaamayaa macallimiintan ardaydan wax soo bartay ee isxilqaantay ee dugsigan abaabushay ee samaysay ee heerka ardayda gaarsiisay ee ay dhowrka jeer ka soo dacfadii saddexaad ay ka qalin jabinaysay iminka waxay tusaale cad u tahay markaasi hooyadan macallimada ah ee haddii ralkan soo istaagtay in aanay waxbarashadu markaasi aanay lahayn weynaan aanay lahayn oo markaas qof kasto inaga mid ah ama ha yaraado ama weynaado inuu markaas wax baran karo ayaa markaas tusaale cad u tahay oo aan tusaysa marka waxaanu ku dhiirigelinaynaa sidoo kale hooyooyinka kale ee halkan maanta inala jooga iyaguna saasoo kale inay ay bartaan culuumta sharciga iyo tamaadiga labadaba halkan sidii horeba loo tilmaamay ee waa goob qalin bedelasho caynaba international institute oo ah bareefad dee kulley maanta laga qalin bedelanayo uuna gudoomiye ka yahay Cabdicasiis Ibraahim Ciise uuna dhalay in caaqilahooda aanu isku kulayaan aan isku xulufanahay marka hore waxaan leeyahay waxaan u mahadnaqayaa marka u horeysa macallimiinta bareefadka aasaastay qodob waa hambalyo iyo duco isku jirta qodobna waxa weeye waa dardaar weeye hambalyada aan ugu horeysiinayaa waxaan leeyahay dhammaantiin ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa iyo maxadkan ka qalin jabinaysa hambalyo ayaan idin leenahay runtii waxaad soo gaadheen waqti dee waxa weeye hadafkiinni aad waxa weeye aad ka midha dhalisa ardayda waan u hambalyeynayaa inabaya hablaba waan u hambalyeynayaa waxa leeyahay congratulation hambalyo dhammaantiin
waxaad gaadheen qayb ka mid ah waxbarashadii inaad ku guuleysateen laakiin waxbarashada waxaa la dhahaa NFND ma dhammaato weligeed ma dhammaato waxbarashadu ma dhammaato intay noloshu jirto waxbarasho way jirtaa kolay waxaa isku jirtaan laba qaybood oo muhiim ah oo kombiyuutarka iyoba isku jirtaan iyo luqadiiba isku jirtaan kombiyuutarku waxa weeye waa waxyaabaha casriga ah ee imika aan gaarnay weeye gudoomiye ku-xigeenka gobolka saraara boqor shida cali maayar ku-xigeenka magaalada caynaba cabdixaafid ibraahim libaax salaax gudoonka waxbarashada ee gobolka saraar maxamed maxamuud cabdi caynaanshe iyo qaar ka mid a waalidiintu ardaydoodu maanta qalin jabinaysay oo munaasabaddaasi ka hadlay ayaa u hambalyeeyey guud ahaanba ardayda maanta dugsigani ka baxaysa waxayna sidoo kale ku ammaaneen maamulka iyo macalimiinta dugsiga tanaad sida hagarliyada ah ay ugu tabceen ardaydani maanta qalin jabisay iyagoo si weyna u ammaanay waxbarashada fiican ee dugsigani lagu barto bismillaahi raxmaani raxiim waxaan mahadnaqayaa dhammaan waalidiinta iyo ardayda maanta qalin jabisay halkan maxadka tanaad iyo maxadka caynaba international institute labada qaybood ka kajabiyey dulmada ingiriiska iyo qaybta IT-ga waxaan leeyahay hambalyo waxaan kaloo mahadnaqayaa maamulka iyo macalimiinta dugsiga caynaba international institute waxaan kaloo mahadnaqayaa macalimiintii aadka ugu soo dadaalay qof kasta oo reer somalilan ah dastuurka wuxuu u siinayaa inuu waxbarasho furto isagoo u maraya habka sharciga marka dugsigan wuxuu ka mid yahay dugsiga ay wasaaradda waxbarashada ruqsadda siisay waana aada iyo aada baan ugu mahadnaqayaa maamulaha dugsiga oo maamulo aada iyo aada u dadaal badana ardaydana waxaan kula dardaarmayaa inay ka faa'iidaystaan jaaniska waayo cilmiga maanta wuxuu u guuray tiknoolojiyaduna waa sidaad u isticmaasho laba sifood bay leedahay xagga wanaagsan oo isticmaala bilowna waa idin tahay waayo halkaa kaga hadhine kasii wada ayaan inaad kasii wadaan baan aada iyo aada idinku boorinayaa runtii waxaan u hambalyeynayaa ardayda labada qaybood ka kooban ee ka qalin badalatay maxadka yaal institute-ka caynaba oo aan leeyahay aada iyo aada baan idinku hambalyeynayaa waxaa barateen runtii iba furkii waxbarasho ayaa barateen brefadku waa meesha ugu hooseysa ee laga soo bilaabo maadiga laga soo bilaabo weeye iba furkii ugu horreeyey baa barateen kombuyuutarki waxbaa ka barateen maanta waa furi karaysaan waa shidi karaysaan waa isticmaali karaysaan ingiliishtiina waxna waa ku fahmaysaan waxna waa ku akhri karaysaan waa wixii ugu mudnaa ee baysigu ahaa waxaa loo baahan yahay inkastoo dugsiyadeena hoose dhexe u badan yihiin weyn soomaali u badan yihiin inaa runtii luqadiina ingiriisida iyo arrimihiina kaleba ay kor usoo kici doonaa insha allah ayaan rajaynaynaa mar labaadka waxaan u mahadcelinayaa waalidka weliba qaybta dumarka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa haweenka markasta barbar taagan ardada ee runtii buuxiye kaalintii waalidnimo ee labada dhinacba aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa mar labaad waxaan u mahadcelinayaa ardadan koorashka ninka abaabulay ee isku dubariday iyo macalimiinta waxa ka dhigtaba iyagana waa u mahadcelinayaa waxaan u mahadcelinayaa ardayda ka qalin jabinaysa ee maanta usii gudbaysa dee intan ay barteen intii ku xigtay ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyinka lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwanayd ee ka qalin jabisay maanta dugsiga jaamac boodacadde warbaahinta qaranka somalilan caynaba